safar aan jeel ahayn waa qormo kamid ah buuga xasuus qorka ah ee maynagoonba ee uu qoray qoraga Saciid Jaamac Xuseen sanadku waa 1977 bishii November goobtuna waa Muqdisho dhowr bilood ayaa ka soo wareegay dagaalkii dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkan bartamihiisii ciidanka Soomaaliyeed ayaa ku gacan sareeyay gobolkii loo yaqaanay Soomaali Galbeed ee Itoobiya looga talin jiray 90% ayaa si dhab ah gacanta loogu dhigay dadka in yar oo si durugsan u xisaabtamaysa mooye dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogan guulaha la soo hooyay aad ayay ula tanaadayaan idaacadda Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaaliyeed waxaa ka socda heeso iyo damaashaad la wada qaadayo oo ay ka mid tahay heestani Mingisto Warli ida waa la isku haystaa wixii madaxda ka dhigay shacabiga Soomaaliyeed muran kaga jiro in maalmo yar ka xigan xoreyntii geyga dhamaantii dareenkaasi ka duwan ayaa madaxdii dalka ku dhashay cabsi weyn ayaa soo kordhay midowgii Soofiyeedka iyo bahdiisi ayaa u muuqday inay si toos ah u galeen dagaalkii iyagoo Itoobiya la saftay Itoobiya lafteeda ayaa laga warheray inay ergooyin u kala dirsatay dawladaha ururka midowga Afrika si arintaasi qalabsan wax looga qabto taliskii Soomaaliyeed dambaalo degdeg ah in madaxweynayaasha dalalkaasi loo kala diro ayuu tala ku gaaray ujeedada dambaalada iyo danta laga leeyahay waxay ahayd in faragelinta shisheeye gaar ahaan midowgii Soofiyeedka iyo bahdiisi lala socodsiiyo madaxda Afrika iyo siday faragelintaasi ay dhibta jirtaa u sii dacaraynayso in la tuso in mowqifkii Soomaaliyeed mar walba yahay in Afrika dhibaatooyinkeeda iyadu ay xalisato in laga hortago baaqa Itoobiya ee la hubo inuu kulleyba ku tiqtiqsanayo in dalkii Itoobiya ee xarunta u ahaa midowga Afrika ay dowlada carbeed iyo kuwa Islaamihi isugu tageen iyagoo u soo rakaabsaday dowladda Soomaaliyeed iyo gobinimo ku sheegay reer Eritrea ahaa iyagoo oo doonaya in dal Afrikaan ah la kala googoosto dhowr wafdi oo wasiir ay kala hoggaaminayaan ayaa loo kala diray madaxda Afrika waxaa caada ahayd in wafdiga madaxdiisa iyo kaaliyahaba uu madaxweynuhu magacaabi jiray gunadana laga siin jiray madaxtooyada khasnadeeda anigu wafdiyadaasi la dirayo kuma aanan jirin mana aanan filayn in lagu dari doono wasiirkii wasaaradda qorsheynta Jananka Maxamed Sheekh Cismaan ayaa xafiiskiisa goor barqa ah iga yaray warka muhiimkiisa ayuu isiiyay afar dal oo kala ah Lesotho, Botswana, Zambia iyo Zaire inaanu tagayno ayuu ila socotiyay dalka koowaad ee Lesotho shirka socda oo ay ku leeyihiin barwaaqo sooranka Yurub iyo dalalka Afrika ee Caribbeanka iyo Pacificu African Caribbean and Pacific Countries inaanu kaga qayb galayno ayuu wariyagu siiyay kuwa kalena dambaalo madaxweynayaashooda u socda aan u geyn doono waftiga waxaa nagu weheliyay kaaliyihiisii Axmed Isaaq Biixi oo ahaa agaasimaha guud ee dekedaha iyo gaadiidka badda aniga wasiirka ayaa iga soo fasax qaatay madaxweyne ku xigeenka Xuseen Kulmiye Afrax oo doonayay inuu waftigiisa ugu darsado lana baxo gunada la isiin doono ida oo laga rabo inaan dhinaca af Ingiriisiga iyo habaynta socdaalka ka kalmeeyo waftigiisa arrimahaygii safarka ayaanu isku daba ridanay oo waxaan iskeynay garoonkii diyaaradaha ee Xamar maalintii la dhoofayay intii aanan xamarka amba bixin oo wali garoonka diyaaradaha la joogo ayaa saddex dal oo kala ah Uganda, Burundi iyo Rwanda madaxdoodii waxaana loogu soo dhiibay dambaalo kale ma sii danayn oo waxaan u qaatay in dalalkaasi ay yihiin kuwa gadaal laga dareemay in laga tigi kari waayay oo sidaasi darteed ku yimid soo noqodkii ayaanu dalka shaka kale ugu nimi iyadana laakiin xilligeeda ayaynu furfuri doonaa iminka todobada dal inaanu soo marno ayay noqotay dalka Lesotho waa buuraley aad u yar 63,504 km oo isku weera oo ku dhex yaalla sidoo u dhan yahay dalka Koonfur Afrika 1916 ayuu ka madax banaanaday Britaniya waa dal isku maamula boqortooyo dastuuri ah taas oo macnaheedu yahay xukuumadu waxa ay ku dhisan tahay baarlamaan la soo doorto oo ra'iisul wasaare uu madax ka yahay dahabka iyo macdan kaleba waa laga qodaa dalxiiska kaalin weyn ayuu ka qaataa dhaqaalaha dalkaasi oo waxa uu kugu filan inta Koonfur Afrika uga timaada sanadkiiba dambaalka aanu madaxda dawladda u sidnay ka sokow waxaa noo weheliyay shirkii aan soo xusnay ee caasimadda dalkaasi Missouri ka socday maalmahaasi waa la garan karaa shirka noocaasi ah sida dalkaasi oo kale uu ugu weyn yahay shirka maamulkiisa iyo martida dejintooda ayaa lagu wada mashquulsan yahay oo si fiican u hareysay kiino gaarka ahaa ee aanu u soconay sidaasi darteed ayaa wasiir Maxamed Sheekh Cismaan fursadii ugu horeysay ee loo helay oo kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayuu dhanbaalkii ku gaarsiiyay dawladda Itoobiya lafteeda wafdi ayaa shirka u joogay
lama socdo oo ma sheegi karo in ayna sidaasi oo kale dambaal gaar ah guntiga ku wateen. Botswana oo magaalada Gaborone ay caasimad u tahay waa dalkii labaad ee boqoshadeeda. Maalin jimcaha ayaan u soo galay hotel ayaan la dejiyay oo waxaan loo sheegay in sabtida iyo xadda aanu si fiican isaga nasanno mar hadii fasax lagu jiro oo madaxweynaha aan la arki karin. Labadii maalmood in dalka barashadiisa iyo wixii kale ee la xidhiidha aanu isku mashquulino ayaanu ku tashanay. Dalka Botswana sanadkii 1966 ayuu ka madax banaanaaday dowladda Britaaniya. Xukun rayid ah ayaa ka dhisnaa 10 sano ee uu gobnimada haystay. Macdanta dheemanka iyo dalxiiska ugu dhar loo daawasho tago ayaa dhaqaalaha dalkaasi ku tiirsan yahay. Taliska midabta koorka ah ee Koonfur Afrika ayuu xad iyo xiriir toos ah la leeyahay oo aanu waxba ka qaban karin. Ururka Midowga Afrika arrinkaasi waa uu la socdaa. Dalkaasina waxa uu ugu garaabayaa mowqifka uu ku qasban yahay. Hotelkana la dejiyay cadaan xadhaaf ah ayaa ku jiray. Mishiinada khamaarka ee hotelka buuxa sida shinnida ayay ugu xunsan yihiin. Mar aan nin iyaga ka mid ah weydiiyay sababta keentay inay tiro intaa leegay Botswana ugu yimaadaan, waxa uu ila tacitiyay in dalkooda aan laga ogolayn meelo tumasho iyo khamaar in lagu furo sida halkan oo kale. Sidaasi awgeed ay u yimaadeen magaalada Gaborone oo wax walba fasax yihiin. Warka ninkani sheegaya waa runtiis oo taliska midabta koorka dalkiisa tiro yarta cadaanka ah ayuu tusayaa inay dhaqan adag iyo diin hufan ay haystaan oo ka ilaashanayaan cawaanka iyo shuuciga badan ee madowga ahi inay ka fasaxaan oo ka dhowqeeyaan xiriirtooda. Maalintii Isniinta ahayd ayaa madaxweynihii dalkaasi Sirtis Khama loo geeyay. Waxa uu heliyay wiilkiisa oo madaxtooyada wasiirka ahaa. Islaan soo dhaweyn kadib, Tudhiba wasiir Maxamed Sheekh Cismaan ayaa dhambaalkii farta ka saaray. Dhambaalka waxa ku yaala waan aqrin doonaa ee inta ugu muhiimsan noo iftiimiya ayaa wiilkiisu naga codsaday. Wasiir Maxamed Sheekh Cismaan ayaa gudagalay dhibta ka dhaxtaagan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo faragelinta shisheeyaha. Wuxuu culays ka saaray faragelintaasi sida ay u sii dacaraynayso mashaqada jirta ee xalkeedu ku jiro in dalalka ay khuseeyaan iyo dowladaha Afrikaanka ahi loo dhaafo. Si arrintaasi uu wasiirku u sii xoojiyo ayuu xasuusiyey sidii dowladaha Yurub ay qarnigii 19aad dabayaaqadiisii u kala qaybsadeen Afrika iyaga oo shir isugu yimid sanadkii 1884. Waxa uu kaga baxay in weli dowladihii Yurub aanay ka waantoobin ee halkii ay ka sii wadaan. Markii wasiirku ereygiisii ritay ayaa wiilkii madaxweynuhu isagoo dhoola cadeynaya ku jawaabay waa runtiis oo barigaasi waxay ahayd sidii loo kala qaybsan lahaa Afrika. Maantase tan taagani waxa ay tahay sidii Itoobiya loo gogosan lahaa. Kolkaas ayaanu garanay in rugta nalooga soo horreeyay oo casharadii Itoobiyaanku u akhriyeen ay si weyn maankooda u galeen. Si aan hadalkaasi u duulduulin ayaa madaxweyne Khama soo dhexgalay oo nagu yidhi madaxweynihii Niisiyaad Barre salaan iga gaarsiiya. Dhambaalkaana si roon ayaan u akhrin doonaa. Kolkaasi ayaa cashana lagu sii sagootinayay loo wada kacay iyadoo hadalkii halkaasi lagu soo afjaray. Cashadii waxaanu kula kulanay madax kale oo dowladda ka tirsan. Waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka dalkaasi u fadhiya caasimadda Yurub ee Brussels ay yihiin haween. Haweenada safiirka ahi cashada ayay nala joogtay, ida ayaa warkana siisay oo noo sheegtay in haweenku hay'ada kale oo dowladda ah madax ka yihiin. In Botswana uu yahay dalka kaliya ee kaalinta iyo tirada sidaasi u xoogan ay haweenku kaga jiraan marka la isku wada qaado Afrika. Dalalka kale ee Zambia, Zaire, Rwanda, Burundi, Uganda iyo waliba Kenya oo dhambaalo kale ay madaxdooda u geeyeen waftigaasi waxaynu ku eegnaa qaybta labaad ee barnaamijkan.